حلمان عبد يره عبد يره ميسك كدك عبد يره دك wax ka aamusay ma jiraan waxaa diiday afar cod waxaa ogolaaday 142 cod oo ogolaaday sidaas loo saxay baanada waxaan rabnaa afarista وعالم لا فريستا حلوانا ده الله فريستو حلوانا ده الله فريستو سيد الله سعطان سيد الله سعطان كي سدهاد حير كي سدهاد أبو عبيسان سي أغلبي لنا أكو أنس حسان هداتيهين حبنا قراء شعبك بارلمان كفدرالك سوماليا آد بلغو مهسنتيهين إنا نغو شرفتين شغل أبنو درستين وحام مهد قارة ujeedinayaa gudoomiyaha iyo gudoonkiisa ee golaha shacabka oo iyaguna runtii la'aantood aanan muxuu ahaa xeerarkan inaan halkan soo gaarsiino muxuu ahaa waxba noo qabsoomeen shaqada iyo garab istaagga weyn ay sameeyeen iyo sidii sharafta leh ay muxuu ahaa u maareeyeen waafajinta sharciga xeerarkii aan u keennay aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa xubnaha guddiga diyaarinta xeerarka oo runtii muxuu arrintan si karti leh oo xilkasnimo leh dowladaha idinku idin dhex maraayeen guddiga waa soo dhex mareen iyo ka badan inu muxuu ahaa ay arrintaas halkan soo gaarsiiyaan la'aantood laga heleen aad baan ugu mahadinayaa waxaan ka mahadcelinayaa codkaana aad ku cadayseen oo aad shaceyseen matalaada aqaba sare gobolatin aqlibeed ah mudanayaal baarlamaanka waa mudan yahay baarlamaanadii hore arrintaa waa dhameyn waayeen oo xataa aniga aan gudoonka ahaa waxaan u jeedinayaa gudoonka iyo aqalka gobolka golaha shacabka siday isu xil saareen oo arrintan ay u fuliyeen anoo codsi kale wato ah sida maanta loo ansixiyey maqaamka matalaada aqalka sare ee gobolka banaadir inta aan xilka hayno oo ilaa diseembarna in maqaamka caasimada la raacsiiyo caasimadana ah mid ummadana ka wada dhexaysa si isu dheeli tiranna wax loo qaybsado waxaan rajaynayaa intuu kalfadhigaan xirmin in la raacsiiyo maqaamka caasimada qaranka mar labaad iyo saddexaad waxaan u mahadcelinayaa gudoonka iyo guddigii iyo xildhibaanada sharafta leh xildhibaanada waxaan u sheegayaa in maanta baan dahab ay ka galeen baarlamaanka tobanaad xildhibaanada fadhi laakiin waxaan rabnaa 30 sano kadib dadka soomaaliyeed ama 60 sano kadib dadka soomaaliyeed waxay u dagaal degi lahayn inaan maanta annaga aafalnaa rabnaa inaan beernaan rabaa inaan ka tagnaan rabnaa qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel oo shacabka soomaaliyeed iyo ummadda soomaaliyeed aan gaarsiino inay degmadooda gobolkooda rijinkooda dadka xakumaaya ay soo doortaan si xorriyadii usoo doortaan oo ay soomaaliya ka baxdo waxaa la yidhaahdo qabiil wax lagu qaybsanaa maamullaa inta wax ku talinaay shacabka ay noqoa dadka talinaya inaan gaarsiina rabnaa haddii ilaahi raa subxaanahu watacaala aqoonsiga maanta aan aqoonsanay oo annaga aan bilaawnay golaha shacabka uu bilaabay uu ku dhaqaaqay waa bilaaw aad u fiican laakiin ma aha masaafada ugu dambeysay oo dadka xuquuqda gobolka banaadir ka maqan la siin lahay
waxaan u baahanahay inaan ka shaqeyno boqolkiiba tobanka aan maanta hirgelinay ama labaatanka aan hirgelinay sideedanka maqan inaan dhammaanteen u istaagno oon ka shaqeyno sidaan u soo celin laheyn haddii ilaah raalli ka noqdo golaha shacabka oo maanta annaga aan taariikh meesha aragteen aan ka galnayna waxaan rabaa intuusan dhammaanin in taariikh aan meel ka galno gobolka banaadir inuu maamul goboleed waxa bannaan oo xor ah sida dowladda jamhuurka wada magaalada Berlin ay u leedahay magamaamul goboleed u gaar ah inaan ku dhaqaaqno oo ahilgal haddii ilaah raalli ka noqdo waay gudoomiye waa soo khatimaa biidn illaahi tacaala waxaan rabaa inaan dadka soomaaliyeed oo dhan u mahadceliyo mid kale inaan sheegno isku duubnideenna waa muhiim jiddan maanta baarlamaanka waxaa ka muuqda isku duubni weyn oo aan kala gool lahayn oo intii joogtay oo dhan inta maqana aan aaminsana inay sidaas inoo taageeraysa waxaa ogaatay in haddaan isku duubannahay oo aan dhammaanteen iswada haysano soomaaliya masiirkeeda dambe inaan annaga maamuleyno annaga aan matalayno biidn illaahi tacaala waxaa lagu maamaa ugu dambeyntii isku duubni waxaa lagu maamaa cirtararay dad tashaday taato labadeed way toli karaan.